dowladda talyaaniga ayaa qayb ka noqonaysa dib u dayactir lagu sameynayo isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka dalka Soomaaliyeed ayaa heshiis lagu dhisay qayb cusub oo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay kala saxiixdeen dowladda talyaaniga mas'uuliyiin matalayay kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabad koobnayd oo lagu qabtay Muqdisho. Kulankan heshiiska lagu kala seexanayay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda talyaaniga ee Soomaaliya, xubno ka socda midowga Afrika iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda talyaaniga iyo madaxa midowga Afrika ee AMISOM ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dayactirka qaybta qalliinka ee isbitaalka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odiwa Yuusuf Raage ayaa dowladda talyaaniga uga mahad celiyay sida ay ugu dadaalayso wax ka qabashada baahiyaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyn tahay, waxgalkeeda ay nooga sii weyn tahay ee ku saabsan qayb ka mid ah dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan in alaala iyo inta ka soo shaqaysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ee ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan howlaha ay ku jiraan, xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaasoo kale ayagana aan u mahad celinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commander-ka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah la soo marsiiyey, iyo guud ahaan saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshanba in muddo ka soo shaqeynayo sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto. Dowladda talyaaniga ayaa horey uga qayb qaadatay dayactir lagu sameynayay qolal ku yaalla xarunta isbitaalka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kani qayb uu ka noqonayaa barnaamijkeedii. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.